halganka reer sc iyo in loo jeediyo meel mahlaka ku ah oo aan deni ugu jirin shalay waxay magaalada tan saxafi la dhaho cabdirasaaq tare cabdirasaaq tare waa nin isaaqa oo habar yoonis ah waxaa weeye waa nin

si guudna reerka la dhaho gerxajis habaryoonis iyo ciidogale waa xulufadayada waa saaxiibbadayo waxa weye waa niman u aanoobay waxa weye in badan arrintan e, laas caanood oo loogu shaambadeeyey inayyihiin cadowga gudaha oo loogu shaambadeeyey inayyihiin faqash e, nimankaas dad ciddii naga reebaysa ee caayeysa ee muxuu ahaa ka dhigaysa e, e, inay idoor yihiin ee rabta inay naga dhigto dad bilaa xulafo ah oo meel keligood taagan dadkaasi qadiyada reer laas <muchas> caanood iyo mida dhulbahante mis dhabarka jebin waana dad hamag ah oo indala oo ka daran cadowga somaliland adadkaas arinka keliyakumaysan ekeysane waxay kaloo ka shaqaynayaan in dagaalkan halganka ah ee aan rabno inn iska dulqaadno dulmiga somalilan

waxaa wada degan isaaq iyo hartiba waa ku dhan yihiin waa magaalo dhibaato iyo mashaqo badan soo martay waa magaalo waxaa weye dadkoodu ay sabool yihiin waa magaalo aysan aan lahayn laamiyo gala waa magaalo eero go-an ah dadkaa wada dhashay ee tolka ah ee dhibaatada weyni soo dhex martay maanta in furin cusub dhulbahanta lagu furo oo waxaa weye ceer gaabo la gubo wax faa'iido ah

ay mudan tahayba in laga hadlo arinkaasi waxaa weeye in la biya dhiciyo halganka reer cc iyo in loo jeediyo meel mahlake ku ah oo aan deni ugu jirin e, shalay waxaa yii magaalada tan e, saxafi la dhaho cabdirasaaq tare cabdirasaaq tare waa nin e,

laguma colaadin karo oo looma adeegsan karo waxa weye waa isaaq iyo waa idoor magacan idooree lagu soo colcolinayaa sideedaba horta cayban ma aha idoor waa gadisley ama waa ganacsato waa xirfad weye iyo mxa ganacsi nimankaasi isaaq reerkay doonaan ha ka ahaadeen waa dad tan iyo maalintaanu dagaalkan bilownay garabkayaga taagnaa س صحفة النجد الدفاع عيي، ان تل كود ان بدن وكم ده اي ايسكوسي عن، ان سجودنا خيار كلا الدهق الحجس، ان حبريو نسي عيدا جلاء، وحلو فداي ده وصاحب بضي، وحوي وانم انو بي وحوي ان بدن اهرين لاس اهلاس عرض، والله جوشان بدي يينا يهين عدو جودها، والله جوشان بدي يينا يهين فقش. nimankaas dad cidii naga reebaysa ee caayeysa ee mxaha ka dhigaysa inay idoor yihiin ee rabta inay naga dhigto dad bilaa xulafo ah oo meel keligood taagan dadkaasi qadiyadda reer laas caanood iyo mida dhulbahantee iyo mida reersii dhabarkay ka jebinayaan waana dad hamag ah oo indhala oo ka daran cadowga somaliland ka daran dadkaasi arinkaa keliya kumaysan ekaysane waxay kaloo ka shaqaynayaan in dagaalkan halganka ah ee aan rabno inaanu iska dulqaadno dulmiga somalilan ay u xuubsiibaan oo ay mxa ka dhigaan dagaal weyn oo qabiileed oo ceergaaba ku gubato oo magaalooyin kale oo badan ay ku gubtaan oo dadku mxu aa ay mx aku kala xuduma furtaan arinkaasina waa arin halis ah wax aysan garanaynin bayna mx a ku ciyaarayaan dab bay ku ciyaarayaa magaalada ceergaaboo lagu soo celceliyey colaad baa laga ridayaa iyo waa magaalo la wada degan yahay waxa wadadegan isaaq iyo hartiba waa ku dhan yihiin waa magaalo dhibaato iyo mashaqo badan soo martay waa magaalo waxa weye dadkoodu ay sabool yihiin waa magaalo aysan aan lahayn laamiyo gala waa magaalo eerugo-an ah dadkaa wada dhashay ee tolka ah ee dhibaatada weyni soo dhex martay

nwaxaana weye magaalo ay ku xoogan yihiin haberyonis haberyonisna anagu xulufaanu nahay dadka aan sia istaraatiijikaalia aan u fekeraynin ee muxuu ahaa indhabeelka ahi ha la yska qabto dhulbahanta waxaan u sheegayaa war waxa weeye seeto iyo dabar uu yeela muxuu aaa halgenkiina dadkaasi yaysan muxuu ahaa idinka faruurin oo meel aan loo baahnan yoysan gelinin waxaweye halgankeenaas dadka lagu gafay ee cabdirsaaq tare iyo mx aha dadyoga kale ee mxagelxajisba waxaan ka siinaynaa xaal annagaa dagaalka ku jira annagaa furinta joogna dadka idin soo caayaya iyo dadka wax ka hadlaya waxa weye dad qaxay oo meelahaa kala jooga wey oo cararayoo fulaya ahxaal qaata مجالد و مجالديني انت دوتان باتشوي خرتان وانا اذن السلام يا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته <applause>